isagoo oo uu hormood ka yahay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane cabdulqaadir kaamil moxamed waxaa maanta guriga ummadda ka furmay shirweynaha ganacsiga ee urur goboleedka iigaad shirweynahaasi waxaa si wada jira uu soo diyaariyay rugta ganacsiga ee jabuuti iyo ururka iigaad oo gacan ka helaya midooda yurub furitaankii shirweynahaasi waxaa u joogay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane cabdulqaadir kaamil moxamed waxaana kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha xukuumadda iyo xildhibaano guddoomiyaha rugta ganacsiga mudane yuusuf muuse dawaali xogeeyaha fulinta ee urur goboleedka iigaad mahyuub macalin wakiilo ka socday wadamada xubinta ka ah urur goboleedka iigaad siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kaloo ka socday waxyaha sida gaarka loo leeyahay munaasabadaas waxaa faatixada loo akhriyay furitaankii allaha u naxariistay guddoomiyaha golaha baarlamaanka idriis arnawd cali oo ku geeriyooday habeennimadii khamiistii dalka kenya shirweynaha ganacsiga ee urur goboleedka iigaad ayaa ah kii shanaad ee la qabto waxaana lagu soo qaaday hore umarinta waxyaha sida gaarka loo leeyahay iyo sidii ay isku kaashan lahaayeen shirkadaha sida gaarka loo leeyahay ee dalalka ku buhoobay urur goboleedka iigaad waxaana xusid mudan in sanadka 2012 shirweynaha uu ka qabsamay magaalada khartuum ee dalka suudaan shirweynahaasi oo socon doona muddo 2 maalmood waxaa lagu soo qaadi doonaa hore umarinta dhaqaalaha ee wadamada urur goboleedka iigaad waxaana halkaasi ka hadlay xogeeyaha fulinta ee iigaad maxyuub mucalin oo hortaba tacsi tiiraayana u diray qoyskii uu ka baxay allaha u naxariistay guddoomiyihii golaha baarlamaanka mudane idriis arnawd cali waxaana uu yidhi waxaan uga mahadcelinay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda kasoo qaybgalka shirweynaha waxaa kaloo isaguna ka hadlay munaasabadda furitaanka shirweynaha shanaad ee ganacsiga ee urur goboleedka iigaad danjiraha midooda reer yurub u fadhiya jamhuuriyadda jabuuti joseph silva waxa uu sheegay joseph silva waxa uu sheegay inuu aad u soo dhaweeyey ka qayb qaadashada shirkaasi waxaana uu intaasi ku daray in midooda reer yurub ay taageero u fidin doonaan urur goboleedka iigaad waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga mudane yuusuf muuse dawaale waxaana uu hortaba soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyey mas-uuliyiinta ka soo qayb galay shirkan ee ku buhoobay urur goboleedka iigaad iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee shirkadaha dalalka iigaad kuwaasi oo inaga dhexeeya buuri xiriir ganacsi waxa ay ii tahay farxad buuri in rugta ganacsiga ee jabuuti uu martigeliyo shirweynaha urur goboleedka iigaad ee ganacsiga oo aan rajaynayay in si wanaagsan uu qabsoomo shirkan waxaa lagaga hadlay rabitaanka urur goboleedka iigaad ee ku saabsan xoojinta waxyaha sida gaarka loo leeyahay kaasi oo gacan ka geystaan xukuumadaha dalalka iigaad waxaa kale uu yidhi in dalalka ka tirsan urur goboleedka iigaad uu mudan yahay in la horumariyo laguna dadaalo in la adkeeyo wixii caqabado u keeni karaa suuqaqa ganacsi iyo kabayaasha dhaqaale taasina waxa ay inoo sahlaysaa buuri in aan abuurno mashaariic waaweyn oo aan ku midowno xag aragti iyo aqoon midaysan oo aan ku wada shaqayn karno waxaa kale oo halkaasi ka hadlay wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha mudane eliyas muuse dawaali waxaana uu ugu horeyn yidhi aniga oo ka faa'idaysanaya fursadani waxaan tacsi tiiraanyana u diraya qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay guddoomiyaha golaha baarlamaanka mudane idriis arnawd cali intaasi kadib wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha waxa uu yidhi waxaa aniga farxad gaara ayaha maanta in aan idinkala qayb galo shirweynaha shanaad ee ganacsiga ee urur goboleedka iigaad wasiirku waxa kale uu yidhi waxa aan habalyeynayaa dhammaan mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay shirkani ee ka socda dalalka ku buhoobay urur goboleedka iigaad waxaana aad soo dhaweyn wanaagsan aan idinku rajaynayaa jamhuuriyadda jabuuti buu yidhi waxaana jamhuuriyadda jabuuti sharaf u ah martigelinta shirweynaha shanaad ee ganacsiga ee urur goboleedka iigaad taasi waxa ay ka turjumaysaa rabitaanka shacbiga iyo xukuumadda jamhuuriyadda jabuuti ee ku saabsan horumarinta ganacsiga ee dalkeenna ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane cabdulqaadir kaamil moxamed oo shirweynaha ganacsiga ee urur goboleedka iigaad khudbad ka jeediyey waxa uu ugu horeyn u mahadceliyay dhammaan ka qaybgalayaasha shirweynahaasi ra-iisul wasaaruhu waxa uu yidhi munaasabaddan aan maanta ku kulanay ayaa ah mid aad u weyn sidoo uu tilmaamay guddoomiyaha rugta ganacsiga ee jabuuti waxaana rugta ganacsiga ee jabuuti ay la wareegay muddada 2 sano ee soo socota guddoonka e b f sanadkan waxaa kasoo qayb galay waxyaha sida gaarka loo leeyahay ee jabuuti waxaana ay xoojinaysaa buuri dadaalka xukuumadda iyo horumari ay ugu jirto horumarinta ganacsiga waxyaha sida gaarka loo leeyahay waxa ay door muhiima ka qaataan buuri abuuritaanka shaqooyinka ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda waxa uu tilmaamay ugu dambeyntii in urur goboleedka iigaad uu kaalin muhiima kaga jiro nabadeynta degmada afrikada bari waxaana sidoo kale uu ku howlan yahay buuri horumarinta ganacsiga ee degmada geeska afrika iyo isku soo dhowaanshaha dalalka degmada
Sous le patronage du Premier ministre Abdelkader Kamel Mohamed, le Forum des affaires de l'IGAD de 2015 poursuit toujours ses travaux au Palais du Peuple. Ce forum organisé conjointement par la Chambre de commerce de Djibouti et l'IGAD avec le soutien de l'Union européenne a regroupé plusieurs personnalités, à savoir le président de la Chambre de commerce de Djibouti, Youssouf Moussa Dawale, les présidents et secrétaires généraux des chambres de commerce des pays membres de l'IGAD représentant l'Ouganda, le Soudan, l'Éthiopie, le Kenya, la Somalie ainsi que le Sud-Soudan. Le forum des affaires de l'IGAD a permis à ses représentants de faire connaître les produits, biens manufacturiers et autres services qu'ils peuvent échanger, chaque partie présentant au mieux ses atouts pour vendre, échanger, pour s'associer ou devenir complémentaire, les opportunités d'investissement de chaque pays étant âprement défendues. Au cours des discussions, les grands projets d'électrification, d'exploitation minière, pétrolière ou gazière, de construction portuaire, aéroportuaire ou de renforcement des infrastructures ont été présentés. Le Kenya a ainsi largement exposé les différents domaines qui sollicitent d'importants investissements. Les représentants du Soudan du Sud ont pour leur part rappelé les opportunités d'investissement dans leur pays, dans tous les domaines, notamment industriels. Par les différents pays, à savoir donc l'Éthiopie, Djibouti, le Kenya, le Sud-Soudan. Et donc chaque pays a pu donc montrer à travers ses présentations les opportunités d'affaires dans leurs pays respectifs. Et donc c'était quand même très enrichissant. Des discussions ont été quand même portées aussi sur les modèles de financement parce qu'un certain nombre de financiers étaient là. Et donc, je pense que personnellement, ça a été vraiment très intéressant et enrichissant du fait que le finance était là. Donc, il y a un certain nombre de banques qui étaient là. Et donc, et les pays ont pu, par le biais de leur présentation, montrer quand même les développements qu'ils ont pu faire et les projets en cours. Et par la suite, le président de la Chambre de commerce de Djibouti n'a pas manqué d'exposer également les opportunités d'investissement à Djibouti et a profité de l'occasion pour présenter un nouveau projet de logistique et transport très prometteur. Voici les propos du président de la Chambre de commerce de Djibouti. Waxa ugu horeeya aan maleynayaa Uganda, waxa ku xigtay Kenya, waxa ku xigtay Sudan, South Sudan, waxa ku xigtay Somalia, oo ninkii ninku wada aad joogteen waxay la tahay inay si fiican ninka sabab uu isku soo bandhigay wadankiisa wuxuu ku hayo faa'iido, annaguna aan Djibouti baa ugu dambeysay aan ku xidhay.